سورة الغاشية waxay ku bilaabanaysaa qiyaamada iyo dadku say u qaybsami doonaan qaybtaas way ka hadli doontaa meesha lagu kala dambeyn doono waxa kale oo ku xijin doontaa oo qaybteeda labaad ay ka hadlaysaa inaan u fiirsano ilaahay aayaadkiisa kowniga qaar kamida ayaa leena leeyahay bal u fiirsada kadibna waxay ku gabagabeyn doontaa suurada ku dhamaanay lagu gabagabeynaya nabiga sallallahu alayhi wa alihi wasallam xilka iyo mas'uuliyadda rabbigii saaray intay ku egtahay taas way macna wuxuu alla yidhi tabaaraka wa tacaala هل أتاك حديث الغاشية هل أتاك مكوي مد حديث الغاشية تي دبوليسي شيكادي مكوت مد وركادي يعني مصيبة دي وينيت دون كدبوليسي مخلوق دبوليسي شدائد دي دباتوين كذا كود دبوليسي taas sheekadeedii warkeedu ma ku yimid waa qiyaamada oo qaashiyadu waxay ka mid tahay magacyada qiyaamada ay ka mid tahay laana dibkeeda iyo shidaa'ideedii ahwaasheeda ay wadato ayay koonka ku wada dabooli doontaa su'aashaasi marka waxa weey waa nooc baraarujina ku jirta waa lagu sheegayaa marka waxay la iimaanayso iyo sida la noqonayo wujuuhun wajiyaal yawma idin maalinka ay qaashiyadu iimaanayso maalinkaasi khaashi'atun wa tudullaysan way caamilatun tushaqaynaysa way naasibatun oo dhibaatoonaysa shaqada ku rafaadaysa tasla galaysa ama taasoo taslaa gelaysa naar gelaysa naartaasoo xaamiyatan kulul tusqa waa la waraabin min caynin il xaggeeda laga waraabin wujuuhda ishaasoo aaniyatin yani il yani il biya waay ishaasoo aaniyatin kulkeedu uu yool gaadhay يعني كل كمشي قدام بيسجادي واي ليس ما أهان وجوه ذا ليس ما أهان لهم وجوه ذا وما أهان طعام وحنتاه إلا من ضريع إلا جيت كأم النبات كضريع اللي هذا مويه كحجي سمويان عنتك لما إله لا يسمن معيليه ضريع عاسي يعني وحوى معيليه ولا يغني من الديقه من جوع قاش حقيدنا الروح كما الديقه وحقما ترى انتاسي وددك قيبتودي هوري markii qiyaamadu timaado dadku laba ay u kala baxayaan qayb waa qaybta hore qaybtii labaadna waa laga dambaysiinaya qaybta hore waa qaybtii Ilaahay ku kufriday ورب تبارك وتعالى اسكا كبرسي اما قرب مرتي الله تبارك وتعالى وحي او ابوري يا مهمدي لو ابوري او ان الهي عبدان وربي قد اقونسدان وي حقيسا غوتان كوي قرب مري وي كوا iyagu maalinta iyada ah rafaad iyo dib iyo waxay la kulmi doonaan waxay dibsadaan xaalkooduna sidan u yaala wajiyadoodu maalinka way dulaysan tahay wujuuhu yawma idin khaashi'a yani wax way dulli ba saaran iyadoo dhan muxuu ahaayay dhibaatada taala ayaa wajiyadooda ka muuqata dibka haystaay wajigoodu ka muuqda wajigu waa dulaysan caamilatun waa mid shaqaynayso yani wax way shaqay ku jirtaa iyadoo naarta ku jirta naarta gudaheeday yani hawl adag iyo shaqo adag ku haysataa way naasibatun waa mid dhibaatoonaysa yani mar bay meel bay fuulayaan mar waa ka soo degayaan hawla lagu furhaya
silsiladay jiidayaan yani shaqo waxay hayaan ay ku rafaadsan yihiin naasibatun waa mid dhibaatoonayso yani rafaad iyo dhib iyo daal baa haysta tasla waxay geli doontaa ama gelaysaa naaran naar xaamiyatan oo kulul xaamiyatan oo kulul naar kulul la way galayaan yani dab iyo naar aad u kululna oo loo diyaariyeyna way galayaan markay meesha galaan oo jirkoodii naarta la dhaxgeliyo shaqada adagna ay ku dhaxayaan ayaa waxa laga hadlay haddana cuntadooda laga hadlaya cabitaankooda cabitaanka laga waraabinayo waxa waa biyo il iyada dhan karkaraysa oo kulka meeshii ugu dambeysay heer kulka yani heerka kulku uu kala sareeyaa aaniyada waxa la yiraahdaa heerka kulka meesha ugu dambaysa yani biyo gaadhay ayaa laga waraabinayaa markay yani naarta ku gubtaan oo ay dhahaan hana la waraabiyo oo ay biyo codsadaanba isha kulul ee kulka meesha ugu dambaysa ka gaadhay baa biyo looga soo daraya markaas laga waraabinaya yani gudihii bay markaas gubanayaan cuntadoodii baa laga hadlo waxa la yiri cunto kale ma ay laha ila geedka dariica la yiraahdo mooyee laysa lahum ma ahanin طعام cunto illa min dariic dariicaasi waa nabaad dhulka ka baxa oo qodax leh oo hadana sun ah waxa la yiraahdaa markuu xilliga barwaaqada markuu joogo ee roobku da'o waxa la yiraahdaa shubruq baa la dhahaa sasa loo yaqaana markuu ingegana dariic baa la yiraahdaa oo markaasi sun waay qodaxna wuu leeyahay geela cuna leeyahay markuu qoyan yahay buu geelu cunaa kaasa marka dariic la yiraahdaa طيب wadaadadeena iyo culimadeena tafsiirka laba macnaba waan ka maqalay waxay dhihi jireen qaar kood baashan la yiraahdo gacan dhida yani waa nabaad dhulka ku seexda oo wuxuu bixiyaa muxuu ahay baal yaro yani qodax leh oo kumudays ayuu bixiyaa qoliyo kale tan culimada waxaan ka maqaleeyo Soomaalidu yiraahdo wadaadada Soomaalidu ayuu yiraahdo yamaarug geed la yiraahdo asagana waa geed qodax leh oo gaagaaban oo nabaad ah oo isaguna geela cuna markuu qoyan yahay yani isagana qodax dhuuban oo ku duraysu leeyahay almuhim culimadeenu markay geedka yani shayga sifadiisa kutubta ku arkaan geedihii wadanka ka bixi jiray ka ugu dhow unbay ku magacaabaan geedkaas marka laga waraabinayaa geedkani wuxuu kamid yahay marka geedaha naarta gudaheeda ka baxda geedaha zaquumka iyo dariica iyo waxan waa cuntooyinkooda naarta gudahooda waa cuntada hadii la cuno marka laba mid baa lagu cuno cuntada in gaajo iyo dhib ku haysta aad kaga baxdo iyo inay jirkaaga nafaqayso aad cayil iyo awood iyo aad ku xoog ku hesho labadii midna male nafcina keeni maayo geedka marka la siiyo cayil iyo nafaqo iyo xoog iyo ka heli maayaan gaajo haysa iyo rafaad haysana kaga bixi maayaan cunidiisu marka waa un cadaab kale waa sidaas weeyaan laysa lahum ma ahanin طعام wax cunta uma ahanin illa min dariicin nabaadkaasi qodaxda leh xaqiisa mooyaane la yusminu kaasi yani cayilin maayo waxba cayilin maayo wala yughni deeqi maayo min juucin gaajo xageedna wax ka deeqi maayo wax uu gaajo ka darayana ma uu jiro labadii maqsuud ee cuntada loo cuni jiray midna laga heli maayo qoladaasi waa qoladii ahlu naarka ahayd qoladii kale seeway iyagana waa kuwan wujuhun wajiyal yawma idin maalinka naacimatun tunnicmaysan way wa tubarwaqaysan lisacyiha shaqadeedina raadiyatun mid raali ku awaay amalkii shaqadii adduunka ay soo qabatayna raali bay ku tahay way ku qanacsan tahay fi jannatin janna dhexdeeday ahaatay caaliyatin oo sareysa yani janno darajaadkeedu aad u sareeyaan ayay ku dhaxsuwan yihiin nafti ay wujuudaad ku sugan tahay la tasma'u maqli mayso fiha jannada dhexdeeda laaqiyatan kalimahun ama naf hadal xun ku hadlaysa ama kalima laaqiya kalimahuno an tarbaqashaho dhegtu dhibsato maqli maayaan fiha jannada dhexdeeda waxa ahaaday jannadaas ay galeen ee darajaadka saraa fiha dhexdeeda waxa ahaaday aynun ilba ahaatay ya jinsi baa laga wadaa jinsul ayn uyun bimaana iloba ahaaday jaariyatun oo socoto qulqulaysa
fiiha jannada dhexdeeda waxaa ahaatay sidoo kale sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay wa akwaabun iyo koobab mawduucatun oo la dhigay la diyaariyey oo yaala wanamaariqun iyo barkimo wanamaariqu iyo barkimo masfuufatun oo la safsafay yani la habeeyey oo si safsafan u yaala wazaraabiyu iyo katiifado qadiifado ama sajaayado ama roogag inta wala dhigi karaa mabthuuthatun oo iyadana la firdhiyey oo la baahiyey dhulka oo dhan iyo meeshay marayaan oo dhan lagu baahiyey intaasaa jannada dhexeeda ahaatay wejiyadani waa wejiyadii labaadoo waa wejiyadii ilaahay tabaaraka wa tacaala usoo sujuudi jiray waa wejiyadii dadkii ilaahay caabudi jiray waa dadkii ilaahay yaqaanay waa dadkii sharciga ilaahay raaci jiray waa dadkii wixii ilaahay ka reebay tabaaraka wa tacaala iska ilaalin jiray oo rabbigood xidhiir la lahaa dadkaas wey wejiyaa laga cabirayaa labadaba taa horena wejiyaa laga cabiray tanna wejiyaa laga cabiray wejiyadani wujuuhun yowmaidin naacimatun waa mid nicmaysan yani wejigooda waxaad ka garanaysaa barwaaqaday haystaan wejigoodaa dhalaalaya wey tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim waay barwaaqada ay ku jiraan wejigoodaad ka garanaysaa wey macnaha marka wejigoodu waa dhalaalaya lisacyihaa raadiya shaqadii iyo camalkii adduunka ay soo qabatay bay raalli ku tahay yani waxa ay ka heshay iyo natiijada ay ka heleen iyo sida loo karaameeyey iyo barwaaqada ay heleen camalkoodiina uu sabab u ahaa markay arkaan raalli bay noqonayaanoo waa qancayaan fii jannatin caaliya janno dhexdeeday ku sugan yihiin sarraysa sarraynta jannadu waxa weeye boos ahaan iyo yani meeshay tahayna way sarraysaa oo jannada ilaahay mu'miniinta u diyaariyey 7 samay ka koraysaa iyaduna way sii kala sarraysaa jannatulfirdows baa ugu sarraysa dhanka marka meeshay ku taalo waa sarraysaa dhanka miqdaarka iyo qadarkeeda iyo waxa dhex yaalana waa wax sarreeyo wax liita ma aha jannada dhexdeeda markay ku jiraan camalkoodiina ay ku qanacsan yihiin waxay ku heleen الله تبارك وتعالى دكتو ذا وحو كإلالنا يا وحي دكتو لبسطودا لا تسمعوا فيها لاغية لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما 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 نبذي يعني سلامتا هذا الوناكسن موي دكتو ذا وحي كلو دنبا لغا إلالنا يا هذا الحنبا لغا إلالنا يا معنى لا تسمعوا مقلي ميس فيها جنة لاغية لاغية حوي كلمة لاغية كلمة يعني حن oo dhagtu dhibsanays oo baatil ah oo cay ah aflagaada yani wax xun dhagtooda ku dhicmayso ama la tasma'u fiha laghiyatan nafsan laghiya naf lagwi ku hadlaysiya hadal xun oo qashina maqli maayaan fiha jannada dhexeeda aynun jaariya ila durdura ahaat ayntaas bimaana mufrad way hada laakiin waxa laga wadaa bimaana jinsi baa laga wadaa yani ila durdura sida ayada kala cadeeyeen ila durduraya ayaa jannada dhexeeda ahaaday oo ilaaha sidee waa kuwii malabka ahaa waa kuwii biyaha ahaa waa kuwii caanaha ahaa waa kuwii khamrada ahaa waa kuwii noocyada kala gedsan ahaa ilaaha durdurahaya meesha bini aadamka hadda tan haduu yani waxyaalaha haduu adduunka uga baahdo inuu weel yar ku soo qaato mooyaan iyadoo iska socoto durduraysa male tan ilaahay way durduraysaa way jannada dhexeeda waxa aday sidoo kale tafiiha dhexeeda waxa aday sururun sariiro marfuucatun oo la kor yeelay qadarkeeduna waa sareeyaayo qiimo ahaan waa sareeyaan meeshii ku yaalaana waa sareeyaan oo korbay u qaadan yihiin macna wa akwaabun mawduucatun iyo koobab la dhigdhigay way iska diyaarsan yihiin uma baana inay ka shaqo galaan oo soo diyaarsadaan ilihii biyaha iyo caanaha iyo malabka socday dhinacyahooda wixii lagu isticmaali lahaana ku diyaarsan yihiin oo waa diyaar mucadda way musbaqan hora loo sii diyaariyay ama markay u baahdaanba hortooday taala uma baahnaba inay waqti geliyaan oo shaqo geliyaan oo dadaal geliyaan sidoo kale waxa jannada dhexdeeda ah barkimo kuwa lagu dangiigsado kuwa lagu jiqilaysto oo iyagana si safsafan u yaala masfuufa la safsafayo yani habaysan oo nadaamsan oo isku dhaxyaacsanayn sidoo kale waxa ahaaday wazarabiyu mabthuutha zarabida waxa la yiraahdaa waa roogaga ama qadiifadaha ama kaad u taqaanaaba macna wax muxuu ahaay saliyada dhulka lagu goglo ayaa la yiraahdaa mabthuuthatun oo la baahiyo la firdhiyay
يعني dhulkay marayaan iyo meeshay ku fadhiisanayaan iyo majaalistoodo dhan bahashaas yani qadiifadahaas ay ku dul soconayaan iyo roogagaasi quruxda badan ayaa la dhigay way sidaas weeyaan waadi arkayo hadda madaxda marka la soo dhaweynayo waxa loo dhigaa qadiifada guduudan baa loo dhigaa jannadana waxa way iyagu dhulkay joogaan oo dhanba bahasha quruxda badan baa yaala oo tan adduunyada ahayn ka qurux badan karaameyn way ilaahay baa karaameynaya tabaaraka wa taala intaasi marka waxa way labadii qolo ee ahlu naarkii ahlu jannadii baa lagaga hadlay qaybtani afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat aayadahaasi waxay ka hadlayaan mar walba ilaahay tabaaraka wa taala in aayadihiisa loo fiirsado kownka aayadadka kowniga ah si loogu daliishado ilaahay tabaaraka wa taala waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo awoodiisa dhameystiran laana rabbi tabaaraka wa taala adoomadiisa markuu isbarayo wuxuu isku baraa aayadihiisa aayaadkan kowniga ah ayaa waxay ku tusayaan allihii abuurtay iyo sifaadkiisa dhameystiran iyo qudradiisa iyo awoodiisa saas oo fi kulli aayatin lahu aaya wa fi kulli aayatin yani muxuu fi kulli shay lahu aaya shay kasta wuxuu ku tusayaa allihii abuurtay iyo qudradiisa iyo awoodiisa afala yanzuruna miyaysan fiirinaynin ila al-ibli geela xaqiisa miyaysan fiirinaynin kayfa sidaba khuliqad loo abuuray wa ila as-samaa'i samada xageedana miyayna fiirinaynin kayfa sidaba rufiicad loo kor yeelay wa ila al-jibaali buurihi xagooda miyayna fiirinaynin kayfa sidaba nusibat loo taagay wa ila al-ardi dhulka xaqiisa miyayna fiirinaynin kayfa sidaba sutihat loo fidiyay inta suba waa aayad waaweyn geela waa makhluuq cajiib ah ilaahay sidoo u abuuray tabaaraka wa taala jirkiisa isu saaray yani wax way waa wax cajiib markaad u fiirsato iyo hadana ilaahay dabeecadda uu siiyay adkaysiga uu siiyay awoodiisu intay la eg tahay iyo hadana sida uu u leeyliyan yahayo ilma yar intuu xarig ku xidho iska kaxaysan karo iyo manaaficaadka ku jira ilaan xoolaha carabta waagaasi geela ugu qaalisanaa ilaa yadan adduunka meelo far badan geela xoolaha ugu qaalisan buu kamid yahay marka geela may fiiriyaan ay dhaqanayaan iyo ahrimihiisa iyo ilaahay tabaaraka wa taala aayaadkiisa ku jira geela dhexdiisa miyayna fiirinaynin waa samadan sidoo kale la kor yeelay oo tiir la'aanta ah yani makhluuqa inta la eg oo sidaasi muxuu ahay sanqaafka inoo ah oo hadana wax tiiro haya aynaan arkin oo intii sanado iska dhisan weligiiba saa u dhisan oo hadana aan u baahnayn dayactir u baahnayn oo aan hadana dildilaac lahayn oo hadana isbedel lahayn yani waa makhluuq cajab badan waay awood yani inay ka dambeysay ku tusi buurahan la qotomiyay sidoo kale ee iyagana sidii loo qotomiyay u qotoma sidaas lagu arkay sidaas ay yihiin iyagana waa wax la yaab la waay dhulkii kale waa sameeyahay iyaga maxaa taagtaagay maxaa se haya taagnidooda dhulka miyayna fiirinaya sida loo goglay sida uu goglan yahay ee ilaahay ugu diyaariyay in lagu dul noolaado lagu dul socdo la dhisto yani la beerto lagu noolaado lagu safro sida loo goglay loogu diyaariyay isagana miyayna fiirinaynin markaad u fiirsato fiirada isha ma waa fiirada yani wax way qalbiga iyo aqliga waa aqligaagu bal dhuuxo u fiirso waxani intaad ka saarto ma'luufka iyo ictiyaadka caadaysiga aan caadaysan intaad ka saarto bal il cusub ku fiiri waay waxa kaaga soo baxaya in ay yihiin aayaad rabbi oo aad u waaweyn oo ku tusaya ilaahay qudradiisa iyo awoodiisa iyo kelinimadiisa iyo rabbi tabaaraka wa taala xikmadiisa intaba ku tusaya ayaa kaaga soo baxay afala yanzuruna miyaysan fiirinaynin ila al-ibli geela xaqiisa kayfa sidaba khuliqa loo abuuray waxay leeyihiin culimadu intan waxaa la isugu xidhay waxay ahayd dad reer baadiyo geela dhaqday ahaan jireen markuu geela dhaqanayo haddii uu kor fiiriyana samadaa ka jirta hoos hadduu fiiriyana dhulkii baa ka jira yani waxa weeye hadduu hortiisa fiiriyana ama neefku dhaqanaya geelaa ka jira ama buurtii baa ka jirta marka waxa weeye aayaadkii ku wareegsanaa ee kowniga ahaa وإلى السماء السماء حق دمينا فيرين أفير سنين وكيف سيد الرفيع الله كريالي وإلى الجبال بورها مينا أفير سنين كيف سيد النصيبت لو تاجي وإلى الأرض لولك حق سمية سن أفير سنين كيف سيد بسطحت لو فديي وإله تبارك وتعالى أوجوج لي ومعنا طيب في رضا سوحة لهذا مركا وعبادة العقل بالإرادة
يعني وحويان عقلك بني آدم كإله السيئي وظيفتي سي الشقدي سا وكو عباديستو وتفكرك إنه آيات كإله أفير صدو أو فكره أو مسكحة وكرك رجو ساسوي معناه قل إنما أعدكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا لعلكم تتفكرون قرآنك وإنك قال له علينا بمعنى مركا أفير سوا ومعنى وحوي وعبادة العقل بالي عقلك عبادة دي سوا طيب فذكر واني بالي النبي مركا إنما أنت أدوك مذكر وانية أمباتاهي شقد وانية وحشيغي بشارية ديغي لكن هوشاد ما إن عددك لست متهد عليهم كركوضة بمسيطر مid lagu saliday ma tihid bimusallid mutasallid mid ku salidan oo inuu qasbo dadka loogu talagalo iimaanka ku qasbo ma tihid طيب إلا لكنse إلا دوا استثناء منقطع واي بمعنى لكن با laga laqmaynaya إلا لكنse man tawalla cidi jeesatay oo dhaqankii amalka diinta ka jeesada oo wakafara kufriya qalbigiisa carabkiisa fayu'adhibuhu Allahu alla cadabaya العذاب عذابك الأكبر أقوينا عذاب يده عذابك أقوينا وكآخره كاسو إلهك عذابية إن إلينا حق النجا وحا هذا حق النجا أيو هذا إيابهم نقط كوضو الدون كان مركي كتغان حق النجا يوصل نغنيا ثم مركا كدبنا إن علينا كرك النجا أيو هذا حسابهم حساب توض كرك النجا النجا إن صارنتها إن الله حسابتنا النجا حق النجا يوصل نغنيا nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa wax la leeyahay shaqadaadu waxa weeyaan dadka inaad gaarsiiso oo fariinta ilaahay ku sii dhiibay xilkeeda inaad gudato gaarsiiso in alayka illa albalaag wa gaarsiin uba korkaaga ah laakiin inay qaataan oo waxaad u sheegayso yeelaan oo ay raacaan taa adigu malihid ya innaka la tahdi man ahbabta wa cid aad hanuunkiisa jeceshay adigu ma hanuunin kartid hawshaadiina ma aha إن عليك إلا البلاغ واحد ذاتك ما قصبي كرتد مركا وحويان لست عليهم بمسيطر يعني مفسرين تؤبدينهين يعني لست عليهم بمكره على الإيمان واحد ميد كو قصبية يجا إيمانك كو قصبية أرنتان الله دري ما بتهيد با هوش على ما دري طيب إيه جارسين بالوجود دري طيب سيدا سويان وحيلم تاي وكلت وما أنت عليهم بجبار ما تهيد مد إيجا قصبية أو دينت إيمانك كو قصبية ما تهيد أو شالو ما تنوي معنا طيب لكن عدي تشيستا أو كتشيستا ضاعد إلهي يإنو قاتو أمرك علي أو كفر هدنا كفر ده قلبك ككفر ده عربك ككفر ده الله وحو عذاب يا عذاب كيس أقوين عذابك كلوين الدونك عقوباتك الله مرينيو وعذاب الأدنى لأن أدونك ولس عذابي ولس عقوبين نوعية عذاب ضدك الله مرينيا وعذاب ير متك قبرك مرك الله ترين وعذاب ير متك أقوين عذاب يد ومتك آخروا كاسا العذاب دونا طبعا كوا كلنا ويمريوا إن إلينا إيابهم يعني وحوي هسكت مشليين واي هسكت مشليين ها عنان ها درجان ها عياران لكن صو نقط كودو أنا جنو صو نقنيان markay soo noqdaanna thumma inna alayna hisaabahum annaga la xisaabtankoodu nasaaran yahay waay adigu malihid nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam wa hisaabuhum ala allah wa kii nabi sallallahu alayhi wasallam xisaabtoodu ilaahay bay saaran tahay halkan markii aayadaasi thumma inna alayna hisaabahum allahumma hasibna hisaban yasiran ya muxuu ahay dadka qaarkood ay yiraahdaan markay sidan oo kale aayada u dhameeyaan ma soo aroorin saan soo marnaa ku soo marnay suuratul inshiqaq aan ku soo marnay nabigu sujuuda sallallahu alayhi wasallam salaada markuu sujuudsan yahay ducooyin ku ducaysan jiray baa waxa kamid ahayd allahumma hasibni hisaban yasiran laakiin suuradani markay dhamaato in la yiraahdo ma soo aroorin mana sugnaa